انت تخترك كجرتي دad kan dhan ee ooynaya hadda way maqnaayeen safar ay ku maqnaayeen safarkii oo qamriga iyo saqrada iyo xashiishka ay ku maqnaayeen markii la dhahay gabadhan cunugeeda waa dhintay waa ku soo wada bari because gabadhan ay to shalay maysan dhalanin 7 bil uu cunugeedu ku jiray hospitaalka 7 bil hadaa daacadtiidin oo dad wanaagsan tiidin oo wanaag ka shaqaysiin oo waxaan ku dhahay aydan xumaan iyo laqdabo wadin 7 bil maxaan gabadhaas u maqli weynay qabiilkeedii ila qabiilka idinka keenay qabiilka idinka ku shaqaysta qabiilka idinka wax kale ku qabsanina qabiil idinka daba socda habeenii maalin gabadha oo hooyada cunugu ka dhintay qabiilkeeda inta ummadda islaamid kula dhageysin runta ma isku sheegto maxaa horta uga gabatiin waxaan oo habeenii maalin TikTok nagu baraysan soo qabiil maahan waxaan oo habeenii maalin game ciyaaraysan soo qabiil maahan waxaan oo habeen iyo maalin u taagantihiin soo qabiil maahan daashaanshida way ka gaabsadeen the reason ay uga gaabsadeen waxa waaye isku qabiil maahan maxaa dadka ka tirisiin hadii Soomaalinimadu idinka cad because dadka oo gabadha u tagi waayay ba just because qabiiliyada ka soo jeedaan shaashi la dhahay soo hadii dhiiga ba isku kacsan because Soomaaliya tahay adiga what the fuck ama runta isku sheega ama afkiina wada xirta ilaa idin dhashisa u dhintidiine waxaan tomaatna dhaga naga qaadeen oo been isku ma weynaysiin gabadha hadii qof loo qabsanayo arno qabiilkeeda qofkii taag gabadha ma ogaani moogtahay وابحيق وجرنا ولا بينا مالسا وجرنا بقصلو كاك جبي حالي ابينا لبدا midna ma jeefan kiniina cuna ishaq oo hurdada بقصلو كاك مركعود لو dhan ay dubo meeshaanito dadka dhaxaya sheegay intee ku maqnay YouTube ka xalay ma sameeysan waliga ba waxiisatay maxaa ugu hadli weysay because kama aanad war haynin hadaad ka war haysayna faa'iido iyo views baan ka soo galeynino you didn't give a fuck runtaas ku sheegna meesha ma fahantii aniga yeelay cali hayso cali hada mugtay aniga gabadha waa ka naxay ba waxa ka sii xumaada ku sheega waxa waaye gabadha oo marka hadda ma aragtay tii ugu xumeed ay ku dhacday oo saas u wareejinaysaan intuu cunugeedu jiranaay dadku maqneedeen Soomaalida xalay meeyd ku soo dhalatay habeen hor cunug gabadha markuu dhintay diinta islaamka xalay habeen hor meeyd ku soo dhalatay gabadha markuu dhintay cunugeeda dhintay walaaltinimadii wanaagu xalay iyo habeen hore ma idinku soo dhashtay no waa ogeydeen bay qof oo ma aragtaa dan kala hay aan jirin haddana ma aragtaa sidii dadkii kaaga horeeyay fiis loogu raadsaday ee 2 maalin looga war hadlay lagaaga hadlaa 2 maalin kadibna qofku hadal qaadaysa malahan maanta asad xaajiyo haduu hawiye ahaan lahaa ama uu dadka kala ahaan lahay ama uu daarood ahaan lahay do you think san lagu gargariir lahaa waligood social media wala yaqaan waxay eriyadan qofka ka imaaday qabiil ayaga ay waligoodis jireen markaas dhig isku kariyaan horta bee maahan asad xaajiyo dadka ciilka u qabay oo hadalka ku cishmaan way soo wada baxeen dadka buuqa waa aragtay caloosh wax ku heeso waayeen because gabadhaasi tomato shaashadii halayd uma ayda tag lahayn soo iyadana idin ma imaanayso because ku qabiil ma tiidin xeerkan idinka dhigateen ka dhamaada gabadhaha garmaada waxa wadin wax xaqdaro xeerka idinka samaysateen ee ku dul joogsateen markuu idin socon waayo umada kala dul koraysan hadda gabadhii YouTube-keeda aadaysa oo report gareynaysa why just because gabadha kale uma tagin isku qabiil mahna asad xaajiyo wuxuu degan yahay hal bildina isla degan yahay 23 degan yahay asina 12 degan tahay kulay waxaas qaldan qof u soo gudbisay animogi ani asad 2 guri isku soo horjeeda deganahay mid kale gabadhan xaafadeena way deganaan jirtay mooy hadda ma degana waxay degan tahay xaafad xoogaa naga yara fog sida ayatullah hore u sheegay waa sax ciidan uma baahneen oo dad gabadha marka runta la isku sheego Soomaaliya waxay u baahneed ciidan waxay u baahneed oo yacni qarash ah ماليشيا قفكي قضينا مع شيء قفكي عدو قضية أبو نصيب إلا مركا رونتا حقيقة لقى عدلو بيبان مال لسكديهو آد سو مركا ضد بدنا وحا أركدها غير ماليشي ضد انتي وايه سانا نية لنا سبسكرايب كان يغلابنينا شلي أنيقا ماليشي ما انت حنونكا أنيكو مري قف بني آدن إنو كمري مؤملينايو وحا قف لصوي الري قفكي ضد وحي صوي الري gurigeeda lagu soo weeray midii la galiyay la dhibaateeyay isbitaal intaas ku jirtay mataqaana yani qofkii dhibaateeyayna eesan cadaalad eesan in muddo eesan u helin qof yani maanta garabkeyga soo istaagto mala qof ugu xumaana malahan runta marka laga hadlana Malaysia isbitaalka 3 bilood hadda iska daa waqti hore arintan hadda ka sheekeynaya halsan iyo barak soo wareegtay waa sax Soomaalidu way soo garab istaageen garab ay siiyeen
taasi ma ahan mida yacni inkiri karo oo ugu horeeyo yaasin haliyey ayuub kaarlo dadkii waxay ahaayeen social media dadkii ii kacay oo yacni qofkaas inaa ani maanta soo qabto oo xabsi aa geeya dadkii ka dambeeyey sababtoo ah social media waa meesha keliya ee dadka ay wada arkayaan laakiin haddana ma dhihi karo dadkan maxay ii siin waayeen hiil iyo hoo maxay iigu imaan waayeen cisbitaalka 3 bilood ka hor waxaa dhacday inaan ani shil galay oo yacni feer iga jabtay dhammaan dad youtubero badanaa isla socnay meel dalxiisa u socnay shilkii markaa galay cisbitaalka dhammaantood way joogeen haddana saasay tahay qof bini aadan ah oo ani gudaha ii soo galaya ma lahan aniga iyo dhakhtarka unbaa is eeganayna maleeshii sharciga u yaalaa waxay tahay qofka markii cisbitaalka la geeyo hal qof aa loo ogolyahay halkaas qofna waa inuu corona test maraa corona testiga waxaa lagu maraa lacag $100 ah dadkii ma awoodaan waayo dadkii maleeshii jooga horta ma awoodaan taasaa horta mid ah gabadhan meesan u baahneen hiil oo dad ahee waxay u baahneed garab oo waxay u baahneed in la caawiyo la saacido runta markii la isku sheego 3 bilood ka hor muddo hadda 4 bilood soo wareegtay waxaa jirtay gabar wadankan joogto oo aad ugu dhibaataysneed oo xanuunsaneed oo mataqaanaa 3 caruur ku haysato oo cidna aanan u joogin hooyo aaba aanan u joogin walaal aanan u joogin oo anaga camal ah waxaa dhacday inaa social media inay ii sheegtay dhahdo walaal waa xanuunsanahay adinkaa social media ku jiro waxaa rabaa inaa yacni mataqaanaa ii kacdaan social media markaa soo dhigoo dhahay gabadhan dhibaatadaanaa haysato saanay wax u jiraan 3 caruur ee halkan ku haysataa afkeedii dhinaca kaloo maray isha wax ma ka aragto afqaloocaa ku dhacay dhibaatadaan haysata lacagaa loo baahan yahay soomaaliya u kacno qof bini aadan maanta oo garabkeeda soo istaagay ama Malaysia joogo aan xaaladda Malaysia ka jirto oo ma dhahay qof Malaysia joogo lacag cisbitaal ha naga bixiyo lacag saan ha sameeyo gabadha ha caawiyo ma dhahay qof bini aadan oo Malaysia joogo ama wadan kale joogo oo garabkeyga soo istaaga maanta oo dhahay gabadhan maxay u baahan tahay maxay daawo u baahan tahay dhahay ma jiro aniga iskeyga kartideeda u kacay qofkii ani yacni gooni wax ugu weydiin karo iyo aniga kartideeda biilkeyga bareer Malaysia marqaati ay ka yihiin cisbitaal ku geeyo qof bini aadan oo ila socotana malan cisbitaalka qof ila geysana malahan hal wiil waxaa jira Jamaal Milaan Allah cisbitaalka ila joogay intaas oo maalmood ku soo rafaarnay Soomaali qiiro Jabaanka naga daayay markaa gabadha soo bandhigeen maxaa uu sheegi weysay maxaa uu caawin weysay taada kale gabadha ayada social media ku jirto oo soo dhigatay in la caawiyo maxaa uu caawin weysay markaa hadda dhageysiin waa shanti arintaana inay yacni arin gaar oo dan laga leeyahay inay taana qof walba uu og yahay marka beenyaan la isku sheegin runta rabbi aan u jecel runta hala sheego subscribe la laabta sheegaysiin wiliga la laabta laakiin xaaladda meesha ka jirta anaga og dadka meesha jooga anaga og dad waxa arkaada qabiil ku faanayo oo dhahay anagoo reer hebel war laangaab wax la dhahay ma jiro adduunka waxa jira wax maangaab la dhahay hadda qabiilnimo iyo meesha keenteena cid ugu badan meeshan ma jirto cid ka taajirsan ma jirto runta la isku sheegaya haddii runta la isku sheegeen waxa la nina run sheegay beena u qabsan dadka maanta soo awaawilay waa dad Malaysia imaaday oo ayaga mataqaana waji ka waayay oo ayaga waji loo haynin oo ayaga mataqaana marka hore dadku xumeeyay maanta waxay rabaan inay ugu soo hoos gambadaan ee dhaan reer Malaysia way xumiin wax xumaan la dhahay malan gabadha ilaa iyo hadda hiil waxay u baahan tahay 150 qofood oo Malaysia waxa joogto ku baahan oo la qof tikitka u jaro oo wadanka ka diro marka been yaa la isku sheegin qof walba dantiisa haysato qof walba dhibkiisa haysato anaga ma ogidin waxa qabno ma ogidin waxa anaga yacni saa u noolnahay waxa arkina kaamirada kaliya waxa arkina qosolka niil soo bandhigay qof walba xanuun gooniyo qaba asad had dad waxa dhahay arkay cisbitaalku wuxuu u galay si uu isku difaaco qof bini aadan maanta laga cabsanayo ma jirto qof inta kale tiktok soo bixi ma jirto qof kale waji ka sameysanayo ma jirto asad habeenka wiilka dhimanaya habeenka ka horeysay maanta asad ana wax liig weydiinaa guri iga soo horjeedo deganahay hadda albaabka inta u baxay asad dhaho oo ima qalaaya ma habeenkaas saq dhaxe cisbitaalka marka loo wadaay ambalaasta banaanka imaanaysay anaa xaadir ahaa ma fahantiin marka Soomaaliyeed hadin baawina dadka masaakiinta ku degdegina hadee arintan dad social media ku jiro ee dana gaar ka leeyin waa noo sheegi kartiin anaga ma qasana jirnaa social media wiliga ma ku nooleen wiligeena nooleen haddana waa noolaan doonaa laakiin qof ashal adi jaceelkaaga iyo yacni taageeridaada garab ku siisa subscribe u saartay maanta qof bini aadan hadalkiisa hadaa u qaadanayso oo hayaraac tihiin kulay Soomaaliya idin taala mid kale inta idin sheegayna waxay tahay waxa arkay dad badan oo dhaay dadaa soo booqday idinka maxaa u soo booqan weyseen booqashadii horta ma lagu ogolyaa ka horeyso mid la dadka Malaysia waa isla wada joogaan laakiin ma is wada garanayo Malaysia xaaladeeda waxay tahay habeenkii oo dhan waa la soo jeedaa maalintii oo dhan waa la jiifaa gabadhaas markii la soo duugay kadib baa ogaaday inuu wiilka ka dhintay oo Ilaahay la ogyahay qof walbana waa saas xaasinimo wax la dhahay ma jirto
dadka qabiilka ku faanaya hadda oo social media inta soo istaago reer hebel aan hadhaasana qof walba qabiil oo ka dhashtay qofka qabiilkiisa hadduu sheegana dhib ma lahan ebel baa waxaa la dhahay qabiilka la tacaaruf waay marka laan gaabnimada meelaha la wareeg